munaasabad heer sare loo soo gaasimay ayaa maanta waxa ka dhacday magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan. Munaasabadan ayaa waxa loo soo gaasimay xilka loogu wareejiyay maamulka hore ee gobolka Kiiraan loogu wareejinayay maamulka cusub ee gobolka Kiiraan. Horeynta waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha hore ee gobolka Kiiraan Cali Jaati Cusmaan oo ka warbixiyay wuxuu gobolka ku soo qabtay doorashada cusub ee gobolka. Janaanada qaybta gobolkaan amso martashiga tagareeyay saxaafadda ee tan weyn salaamay salaamkiisi waxaan rabaa wax yar idii waxa la yiraahdaa hoogaa waxaan moodaa waxa arkayaa rag saaxiibadeed oo anuudu hoogaa in wejigoodu yar guban yahay war waxaa la yiraahdaa geedu siyaasaddu maahmaa way leedahay waxaa la yiraahdaa meeshay farxaddu ugu geyso ayay dooriddu u geysaa dameeti waxa soo heeray xaflada gudoomiyaha cusub ee gobolka Kiiraan Cumar Aadan Ibrahim Cumar Badiyo محمد توانا عيلاو محمد لكي ستار تي في مغاردة بلدويني.